nabi maxamed laga ogola sallallahu alayhi wasallam adduunka dal aan laga dhigin mawluudka nabiga oo dawladdu ayna dhigin dalka suuudiga laga arkaa wa dalka ay wahaabiyadu u kuma hooda dhigteen way bariga weeyto nin culimada kamid ah wuxuu yiri warneeyo waa dhigtaan in abdullah taariikhii sanad gurihiisa maxaa nabiga u diidan markaas wuxuu yiri nabigu waa shirki waa la caabuda kan taariikhiisa sheekh laga sheekayaa nabigu waa la caabuda bal arrinimada inta ilaah tiday waa qaxaras waa waqaaxo oo nabiga la caabuda awe taariikh nololiisa laga sheekayaa waa beena waxba ka jirino uu rabo oo keliyata oonu markaa xujo iyo meel ku fashaayna u falmaynin haddana yaambada beerta waxaa meeshii qodmi baa dhulka la falaa baa la yidhi meelaysan yaambadu ba kelaynin buu rabaa yaambada inuu afkeeda ku garaaco waa shahdiri noqoyn dad badan baa xuuri nala joogayo way qosqosleen waa iska dhaaqeen marka waa niman aan lahjad kale aqoonin shirki iyo gaalnimo mooyeen cod kaloo inaan baransanayn xataa qofku lacalaha duba dembigal shirki baa laleeyay urdunubtu way kala darantay kuna shirki buu leeyay kuwaana shirki ma ahaane xataa haduu qofku dambaaba shirki buu galay waa uu shirki dembi ka hoosay lamaad dunuubta sagiir iyo kabiir baa leedahay sagiirada lafteeda kale waa weyn kabiirada lafteeda kale waa weyn shirki waa yoolka ugu dambeeya weyn oo dembi ugu xun dembi haduu qofku galo kii yaraa sagiirkaaga kasoo gudbayaan sagiirkii weynaaga kasoo gudbayaan kabiirada lafteeda qaybtii yaraaga kasoo gudbi qaybtii ugu weynee oo yay la fiirsanayaan dadku war bulshada soomaaliya si aa idinkuma raacayse mar aad nasabkoodii faragelisaan dhahaan waa wicilay ku dhasheen waa garacyo iyo mar aad dhahaan waa mushrikiin cayada u laaban dadkii maxay tahay waxaase u sheegay maxay tahay waxaa la dalay maalmeet wuxuuna yidhi ninkaa sheekh aala qudumi la yidhaahdo garacyo weeye wahaabiyada war idinkaaba isku sheegabe haddaabaan ku idhiba idinkaaba isku sheego dhow hoyooyinkaana masaafaa lagu wada guursa wix masaafo ku dhasho dhan waa garac iyo wicil aad waxaa afkaada ka lahay adil kuu dhaho maceeba soo imaadaan lahayn wixii la odhan jaahili bay diini ma jirin anasoo horey maa odhana maxaadaad dalatay ma 2013 dalatay haddaba walaalyaal muxaadaradeena waxaan kusoo gunaanadaynaa ama aan ku soo afxidhaynaa digniin aan uga digahayo mubtadican loo yaqaano umal dadka islaamka aan uga digahayo waa nin shareecada nabi maxamed ku xadgudbay asaguna ilaahay ka cabsi meel iska dhigay xataa uu is ogyahay asagu shaksiyadiisa ilaahay agtiisa inaysan wax u oolinin inay uu koray u dambaabo dad u duufsaday wuu og yahay madhabka inuu khaldan yahay uu ku socda wuu ogyahay noqodkiisa unbaa hadda dhib la ah oo uu ka noqon laaya oo meel uu kanoqon uu garan laaya wuxuu leey waan ku duqoobe saan baan isaga ahaan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuhu.